Soomaaliya iyo Kenya ayaa awood ahaan dhinaca tirada ciidamada militariga isku dhow, inkastoo qalabka ay ku kala duwan yihiin, shacab ahaanna ay kala badan yihiin labada dal ee deriska ah. Militariga Kenya oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano KDF, ciidanka difaaca dalkaas Kenya waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu waddankan ku yaalay bariga Afrika xornimadiisa qaatay sanadkii 1963. Soomaaliya ayaa si sanadihii dambe ku dadaalaysa dibudhiska ciidamada qaranka oo qaybo kala duwan leh, kadib markii ay ku dumeen burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991, markii uu maamulkii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay meesha ka baxay. Wargeyska Global Firepower ayaa dhawaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha military ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa farqiga awoodaha military ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay kaalinta 84aad kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenyaanka ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 19 milyan, oo u dhiganta 40% shacabka guud ee dalkaas. 12 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta, tirada dadka ay da'doodu gaadho inay ciidanka ku biiraan ayaa lagu qiyaasay 848,307 qof. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii lagu sheegay 24,000 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidankeed u ah militariga dalkaasi Kenya. Haddii aynu fiirino dhinaca ciidanka cirka, isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada dalkaasi Kenya ee cirka. 17 ka mid ah diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 ka mid ah waxay kala gudbiyaan saanada militari ee ciidanka, 32 ka mid ah diyaaradaha waa nooca tababarka, 2 ka mid ah waxay fuliyaan howlgallada gaarka ama khaaska ah, 79 diyaaradaha nooca umaatiga u kaca ayay leedahay oo loo yaqaano helicopteriska. Aynu eegno ciidamada dhinaca dhulka, ciidamada dhulka dalka Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaamana, 30 madaafiicda iskood isku hagta, 25 madaafiicda la jiido. Kenya ma laha qalabka gantaalaha lagu rido. Awoodda ciidamada badda, haddaynu u fiirino hantida guud ee ciidanka badda ee dalkaasi Kenya, waxaa lagu sheegay 19. 7 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa maraakiibta dagaalka ah, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale, iyo weliba maraakiibta mirooyinka baara. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya ayaa lagu qiyaasay 121 milyan oo dollar. Soomaaliya waxa ay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaaray wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu sheegay 11 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidanka waxa lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. 1 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta, tirada dadka da'doodu ay gaadho inay ku biiraan ciidanka ayaa lagu qiyaasay 121,000 oo qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii lagu sheegay 20,000 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidankeed u ah militariga Soomaaliya. Haddii aynu fiirino ciidanka cirka, Soomaaliya xilligan ma laha awood ciidan oo dhinaca cirka ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha military ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Ciidamada dhulka, haddii aan fiirino, Soomaaliya waxa ay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isku haga, 30 madaafiicda la jiido ayay leedahay, 10 qalabka lagu rakibo gantaalaha. Ciidamada badda, haddaynu u fiirinona hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 13 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya sidoo kale ma laha maraakiibta nooca dagaalka ah, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa miinada baara,
iyo waliba kuwa ilaaliya maraakiibta kale. Miisaaniyadda loo qoondeeyo hawlaha gaashaandhigga iyo difaaca ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay $62 milyan. Deynta dhinaca dibadda uga timaada ayaa lagu qiyaasay $5,300,000. Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysa dagaallo sokeeye iyo burbur baaxad leh oo kasoo gaaray markii ay meesha ka baxday dowladda militariga ahayd ee Soomaaliya oo hoggaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee, asbuucyadii la soo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyay waxaa qalalaysa diblomaasiyada uu ka dhex taagnaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo Kenyan ah oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ilaaliya ammaanka Soomaaliya kana qayb qaata sugidda amniga gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa awood ahaan dhinaca tirada ciidamada militariga isku dhow, inkastoo qalabka ay ku kala duwan yihiin, shacab ahaanna ay kala badan yihiin labada dal ee deriska ah. Militariga Kenya oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano KDF, ciidanka difaaca dalkaas Kenya waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu waddankan ku yaalay bariga Afrika xornimadiisa qaatay sanadkii 1963. Soomaaliya ayaa si sanadihii dambe ku dadaalaysa dib u dhiska ciidamada qaranka oo qaybo kala duwan leh kadib markii ay ku dumeen burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991 markii uu maamulkii Maxamed Siyaad Barre Allaah u naxariistay meesha ka baxay. Wargeyska Global Firepower ayaa dhawaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha military ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa farqiga awoodaha military ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay kaalinta 84aad kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenyaanka ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19 milyan oo u dhiganta 40% shacabka guud ee dalkaas. 12 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho inay ciidanka ku biiraan ayaa lagu qiyaasay 848,307 qof. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii lagu sheegay 24,000 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidankeed u ah militariga dalkaasi Kenya. Haddii aynu fiirino dhinaca ciidanka cirka, isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada dalkaasi Kenya ee cirka. 17 ka mid ah diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 ka mid ah waxay kala gudbiyaan saanada militari ee ciidanka. 32 ka mid ah diyaaradaha waa nooca tababarka, 2 ka mid ah waxay fuliyaan howlgallada gaarka ama khaaska ah. 79 diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ayay leedahay oo loo yaqaano helicopteriska. Aynu eegno ciidamada dhinaca dhulka, ciidamada dhulka dalka Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaamana, 30 madaafiicda iskood isku hagta, 25 madaafiicda la jiido. Kenya ma laha qalabka gantaalaha lagu rido. Awoodda ciidamada badda haddaynu u fiirino hantida guud ee ciidanka badda ee dalkaasi Kenya waxaa lagu sheegay 19. 7 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa maraakiibta dagaalka ah, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale, iyo weliba maraakiibta mirooyinka baara. Miisaaniyadda loo qoondeeyo hawlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya ayaa lagu qiyaasay $121 milyan. Soomaaliya waxa ay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaaray wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu sheegay 11 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidanka waxaa lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. 1 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka da'doodu ay gaadho inay ku biiraan ciidanka ayaa lagu qiyaasay 121,000 oo qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii lagu sheegay 20,000 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidankeed u ah militariga Soomaaliya. Haddii aynu fiirino ciidanka cirka, Soomaaliya xilligan ma laha awood ciidan oo dhinaca cirka ah.
sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha military ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Ciidamada dhulka haddii aan fiirino, Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma laha madaaficda iskood isku haga, 30 madaafiicda la jiido ayay leedahay, 10 qalabka lagu rakibo gantaalaha. Ciidamada badda haddaynu u fiirinona, hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegaa 13 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya sidoo kale ma laha maraakiibta nooca dagaalka ah, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa miinada baara, iyo weliba kuwa ilaaliya maraakiibta kale. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga iyo difaaca ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay $62 million. Deynta dhinaca dibadda uga timaada ayaa lagu qiyaasay $5,300,000. Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysa dagaallo sokeeye iyo burbur baaxad leh oo kasoo gaaray markii ay meesha ka baxday dowladda militariga ahayd ee Soomaaliya oo hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee, asbuucyadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa qalalaasa diblomaasiyada uu ka dhex taagnaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo Kenyan ah oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ilaaliya ammaanka.